daawadayaal kusoo dhawaada aan sida media fadlan hadii aan ugu cusub tahay subscribe saar gambeel ka furada wararkii u dambeeyay sirdoonka ka sirdoonka dalka Kenya oo soo bandhigay ninkii hoggaaminayay weerarkii lagu xasuuqay 13 kamid ah askarta Kenyaanta isla markaasina loo galay wadada isku xirta ama ay u sii socdeen Mandera asaahatay xasuuqaasi ayaa la sheegay inuu ka dambeeyay macalin dugsi qaabkii loo soo bandhigay ayaa daawad doontaan sidoo kale baarlamaanka Puntland oo xasanadii ka qaaday isla markaasina bannaanka soo dhigay dowladda dareen gudoomiyihii hore sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo mushaarlaan ugu soo baxay furmihii ay joogeen haddii aan ku horeyno qodobka xiga daawadayaal Kenya soo bandhigtay macalinkii hoggaaminayay weerarkii Shabaab ee wajahay sirdoonka Kenya sirdoonka Kenya ayaa shaaciyay magaca macalin iskuulka deegaanada kasoo jeeday hoggaamiyaashii weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen dad Saarnaa bas marayay wajeer u socday oo lagu dilay ilaa 13 oo badnaa saraakiisha ciidamada Kenya sida laga soo xigtay warbaahinta Kenya ninkan ayaa lagu magacaabaa Maxamed Xuseen Xasan wuxuuna macalin oo ku ahaa dugsi hoose oo ku yaala degmada wajeer wuxuuna muddo ka hor gudaha Kenya geeyay milishiyooyin ka tirsan Al-Shabaab iyadoo la qabtay dad ay ka mid tahay xaaskiisa oo su'aalo la weydiiyey weerarka wajeer ayaa sheegatay ururka Al-Shabaab kana mid ahaa kuwa ugu khasaaraha badnaa ayaa dadka lagu dilay waxaa ka mid ahaa 8 sarkaal oo ka tirsan ciidamada booliiska Kenya weerarka ayaa waxaa lagu qaaday bas ku socday Mandera waxaana jidka u galay milishiyaadka Al-Shabaab 15 nin oo uu hoggaamiyey Maxamed Xuseen Xasan kuwaas oo dadkii Baska Saarnaa u kala saaray muslimiin iyo kiristaan kadibna laayay dadkii aan muslimka ahayn ururka Al-Shabaab ayaa sameyn xooggan ku yeeshay gudaha dalka Kenya waxayna dhowr jeer ka fuliyeen gudaha Kenya weerarro khasaare badan oo geystay Kenya ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo badan oo ka tirsan howlgalka AMISOM waxayna Al-Shabaab sheegtay inay joojin doonto weerarada ay ka fuliso Soomaaliya marka ay Kenya ciidamadeeda kala baxdo dalka Soomaaliya hase ahaatee ma aha markii ugu horreysay oo ciidamada Al-Shabaab ay weeraraan ama jidgalyo u sameeyaan dalka Kenya ciidamada halkaasi marayay dhowr mar ayay isku dayeen dhinaca kale baarlamaanka Puntland oo goor dhowa xasanadii kala noqday dowladda dareen gudoomiyihii hore ee baarlamaanka daawadayaal raalli ahaad hadduu codka culus yahay dhunta ayaa xiran hadal culus ayaa jiro xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa maanta xasanadii xildhibaannimo kala noqday cabdixakiim maxamed axmed dowlad daareed oo ahaa gudoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulkaasi kulan ay xildhibaanada ku yeesheen magaalada garoow ee caasimadda gobolka nugaal ayaa waxaa la horgeeyay mooshin xasanada looga qaxayuubinayo dowlad daareed kaas oo ay gudbiyeen 38 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland ilaa 4 xildhibaan ayaa kulanka goob joog u ahaa waxaana u codeysay in xasanada laga qaado mudaneyaasha 39 xildhibaan halka uu ka aamusay gudoomiyaha golaha ayaa ka aamusay baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta oo gacanta taagtay ee gacantaaga ahayd wuxuuna shaaciyay inuu ansax yahay go'aankaasi oo marnaba xildhibaan ahayn dowlad dareed mooshinkan ayaa waxaa gadaal ka riixayay xukuumadda siciidani sida ay warbaahinta horay ugu xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay sababta ugu weyn ee xasanada looga laabtay cabdixakiim dowlad daareed ayaa lagu sheegay inuu ka xadgudbay dastuurka iyo xuduudda maamulkaasi sidoo kale waxaa lagu eedeeyay inuu wado dhismaha maamul cusub oo ka madax bannaan dowlad goboleedka soomaaliyeed ee Puntland xildhibaan cabdixakiim dowlad daareed oo xilka gudoomiyenimo laga qaaday 7-aad bishii hore ee November ayaa haatan ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia halkaas oo ku wado dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed dowlad daareed ayaa haysta taageero shacab badan oo ku dhaqan gobolka Sool iyo Sanaag ee waqooyiga dalka Soomaaliya kuwaas oo si diiran u soo dhaweeyay golihiisa kadib markii uu isaga tagay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal daawadayaal kanaga daawanaysaan waa calan sida media fadlan subscribe saaro gambeelka furada wararka ugu dambeeyay raalli ahaada codka ayaa xiran ciidamo uu mushaarka ka maqan yahay oo ku hanjabay in ay kasoo bixi doonaan furimaha dagaalka ee Soomaaliya boqolaal ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya oo aan weli qaadan mushaarkii ay ku lahaayeen dowladda Soomaaliya ayaa ku hanjabay in ay kasoo bixi doonaan difaaca hore ee dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab isla markaasina sida aan shalay tabinay madaxweyne farmaajo iyo khayre lacagii mushaarka loogu talagalay ku daldalaya muuse mareeb isla markaasina si loo siiyo mushaar ahaan ama laalush ahaan loo siiyo dadka soo dooranaya madaxweynaha ciidankan oo xoogga ku sugan ciidanka xoogga ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in weli aysan helin mushaarkii ay ku shaqaynayeen bishii December halka qaarkoodna ay dhowr bil ka maqan tahay ilaa November
مشاركاً أيها إنت بدل لبي حنجري سيدي اللباتن كبشة دماتك أه كان رئيس بشة أي تهي كوديدا اللقاتة مشاركة هسي يشي بشي ديسمبر أما رئيس التدبو أما ما أنت أي تهي بسقال أما ما أنت أي تهي بطرانيا طبعاً أي تهي أيها ولي خار بلن أيسان هيلين مشاركو ودي قيناً تان إيا مركي بلوين لصور نافي أيضا مدان أوكا قدود سن إن مشار لآن قاركود أيسان مدد دير هيلين هالكا قارنا أي هيلين دور بلو waxaa ku soo wuxuu yiri mid ka mid ah waxa ku soo gannaay furinta dagaalka ee degmada aw dhigle habeen kasta waxaan marti gelinaa weerarka al shabaab weliba ma helin xaqiiqda inay ayuu yiri askari ka tirsan militeriga Soomaaliya oo la soo xiriiray warbaahinta qaar sidoo kale ciidamada booliska iyo asluubta ayaa wali qaadan mushaarkoodii waxaana is soo taraya qeyla dhaanta ka soo bixisa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya wali xukuumadda Soomaaliya kama aysan jawaabin sababta ilaa iyo hadda loo bixin la'yahay mushaarkaasi ciidan iyo dhaqaalaha dowladda balse saraakiisha sare oo ka tirsan bankiga dhexe ayaa warbaahinta u sheegay in lacag badan bankiga looga bixiyay wasiirka arrimaha gudaha loona qaaday dhulka Soomaaliyeed oo ay dowladda ay ka wada dhisan yihiin maamulka galmudug macadda waxaa la yiri macadda ilaa iyo hadda lacagta bankiga dhexe laga bixiyay ay tahay tii ay in lagu bixiyo mushaarka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada militariga ee xoogga ku jira xubnaha ka tirsan wasaaradda maaliyadda ayaa noo xaqiijiyay in bishaani ay suurtagal tahay in aysan dowladda bixin doonin mushaarka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada xilli lacag badan la qorsheynayo in lagu bixiyo doorashada galmudug hase ahaatee arrintani ayaa walaac weyn ka muujiyeen xubnaha taageersan dowladda federaalka soomaaliya iyo mucaaradka oo gabi ahaanba arrintaasi ku gacanseeray ayn ahayn in ciidamadii lacagtii loo diido hase ahaatee lagu daldalo meelan aan munaasib ahayn sida doorashada galmudug halkaan naga daawanaysa waxaan sida media fadlan raali ahaada codka u xiran awgeed Thank you.